Abobo mantu waya bana ayo iya ayo nindera anu agawan he eran wa tahil sederen arkan asub ya wa hasm jiren abobo wadik rewa abay bala bila telah waku jala ani firi wahbah iri min kau deh waha kuhadu sunna hadal wahawa iskila wlabbe kumidia iskini gno ayan hadal syaktira wa maana sama Allah Allah hadal syaktira ha haa hai ada syaktira mi jala he waku jala na rumya haa ado hamila badan fayni ni gowran jacal maash jacal ku waa jacal gowran jacal ko hadana waxay igu xujeysay aya cod oo shaatira ah inaan yeesho maasha allah abayno de halmar abayno abayno den aku siling aams la ma laga wax siling ku xusho haa okay hay isha fikrad kabi ana ku heya ani aad israaciina gabad aqtida istaagi anigna hoos gala afka isku nuuxin ila qana hadlay hay qurxay I'm salaatay ha wa salaatay hay haday cod xum ugu ceynino cod macaan oo kan ilaab oo qosol aan ku haya ma sha Allah ha hada ku hadlo jacalaan imaano hadal boortko abayno I love you no wa ku jacna ha ha yo yo ha ay wa salaam aan hadu jacal hay ha ha ya tik way okay hay Video video. Ala nina akta gnay. Oy mahani. Nina dos kusma. Oy ma. Oy mahani.